weerarkii xarunta xisbiga wadajir ee dadka badan lagu dilay, lagu dhaawacay siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur, welina dulmigiisii iyo maxkamadihii iyo wixii iyo qaabkii qaabdarada ahaa loo xirana ay weli jirto. Waxaan rabaa iyo arrintii kaleoo labada xildhibaan ku saabsanayd ee sharafdilka ahayd ee xeerilaaliyuhu uu ku beegsanayay isagoo siyaasadaynaya ajende garsoorka Soomaaliya ka baxsanna ku shaqaynaya, uu ku beegsanayay dadka siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxda dalka. Waxaa igu soo dhacday sheeko yar oo rabaa inaan halkan ka sheego. Geed shir iyadoo la fadhiyo, Soomaalida waa iska sheeko badan tahay, geed shir iyadoo la fadhiyo oo xaajo loo fadhiyo ayaa nin dadkii meesha fadhiya ka mid ah. Inta booday ayuu buraashadiisii qaatay, wuxuuna yiri duurkii waa naga tegay, warduurkii waa naga tegay. Markuu xoogaa yar uu dhaqaaqay, dabayl ayaa hoos ka gashay, macawisna waa watay, madaxay u saartay. Oday odayaashii meesha ka fadhiyay ka mid ahaa wuxuu weydiiyey war maduurkii baa la gaaray, xilliguna waa barqadii. Odaygii meesha u weynaa baa yidhi duur ma dhowe oo barqaa la joogaaye, waxaa idmadanayd odayga dabadiisa in la arko. Marka falkii weerarka ahaa ee xarunta xisbiga wadajir iyo beegsigii xildhibaanadii iyo siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu runtii kashifay dabayshaasoo kaluu ahaa, wuxuu kashifay dabada madaxdu kashifay, bannaanka ayuu keenay. Waxay damacsanaayeen oo la hullaamnaayeen muddo aan lahayn madaxweynuhu ma hadlo, ma dalka u khidaabo. Waxay noqotay hadalkiisii weerarka uu ku egeeyey. Arrintaas ayay maaragtay ayay ninka odagaa la yimid. Marka runtii aad baan arrintaas ugu xumaanay, dalkaana dib uma noqonayo. Waxa la damacsan yahay oo filla Soomaaliya lagu damacsan yahayna weerarkaas iyo labada xildhibaan ayaa bannaanka soo dhigay. Dadka Soomaaliyeedna way arkeen, xisbiyadanna waa kuwa hadda ka dhiidhiyey, maamul goboleedyadu ka dhiidhiyey, odayaashii dhaqanku ka dhiidhiyey. Dalkan waxaan leenahay madaxda hadda joogta waxaa laydinku doortay sanduuq, qori laydinkuma dooran. Afhayeenkiina afhayeenkuunana qori iyo baasuuke ma noqon karo. Dadka u soo baxa waxaad aaminsan tihiin haddii dalkan dhibaato lagu hayo, dhibaatada lagu hayo bannaanka la soo istaago. Sheega, ha laydinkala hadlo. Waxaa runtii dhanka kale aan rabaa inaan adkeeyo. Maalmahan oo dhan waxaa dalka ku soo batay muwaadiniin iyo dad qarin dumis. Dadka Soomaaliyeed waxaan su'aalayaa, ma waxaa qarin dumis ah ninkii difaacay, ma ninkii dhiibay qalbi dhagax ayaa wuxuu dhihi karaa ninkii difaacay qarin dumis baat? Yacni waxa hadda meeshaan ka socda waxay tahay xildhibaanada labada oo la beegsaday iyo siyaasiyiintaanba dadkii ka soo horjeestay in nin muwaadina la dhiibo ayay ahaayeen. In dalka Soomaaliyeed la iska maamusho oo sidii la rabo laga yeelo dowlado kale loogu adeego dadkii diiday ahaayeen. Kuwii sameeyey falkaas oo khiyaano qaran galay oo qaranka qaran dumisnimada ku eedaysnaa ayaa waxay u adeegsanayaan kuwii qaranka difaacayay qaran dumisnimo. Yacni waxay tahay arrinta caloosha laga rarayo dalka Soomaaliya. Mafaahiimtiiyo dhan waa isqald. Beri waxayna dhihi doonaan Muqdisho waxaa looga tukanayaa badda xaggeeda ha loo tukado. Ninkii u tukada dhankan kale waa qaldan yahay. Ilaa hadda baasha meesha loo wada waayo. Waxaan runtii aad uga soo horjeednaa dalkan wax badan baa lagu soo waday. Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii, Cabdiqaasim xilligiisii, xilliyadii ka dambeeyay intuba dadka kale aragti duwan way wada noolaayeen. Soomaaliyana waxaa jirtay mar mararka ka mid ah oo qofka ka aragti duwan sistamka meesha ka jira uu dowladaha Itoobiya kasoo hadli jiray raadiyaashooda. Laakiin sidii dimuqraadiyad taasi waa aragnay dhibkay dhalisay. Markii dimuqraadiyad dalka u jahaystay waxay noqotay filla Soomaaliya dariskeeda. Qof daris la ah inuu ka aragti duwanaan karo qofka filla Soomaaliya jooga, taasna dowladnimada casriga ayaa leh dalkayaan dibna loo celin. Horumar badan baa jira. Madaxda haddana waa kashifan yihiin dadka inta u soo baxaan ha u cudur daartaan, dadkii la dilay ha ka garaabaan, ciddii dishay bannaanka ha soo istaajiyaan. Dalkan qori dambe laguma xukumi karo,
قري نيكي ربينو وحكو حكومانا شباب هاوتاغو وشبابي نيكي ربينو قري شرعي درا داتك كدلو ويرر شرعي درا داتك كوكادو شباب وحبكا مسكيو شباب هاوتاغو يوسن نو جوجيني حلالك ووين يوسن نو هيني دغنك شباب كهدول لي هاي دغنك شباب كدور كجراي دور كهلتاغو هل كان دول نيما لغربا وانا ما سنتي